meesha aan u jeedaan aan ku soconaa waxa weeye dhaladii taa loole hadda biyuhu waa iga degeen. Maxaan ku idhaahdaa meesha ku dul socdo waa cusbadii, waxa cadoo idiin muuqda waa cusbadii. Wax halkaa ay kaga muuqday waa cusbadii, waa qayb ka mid ah dhulka macdantu ay ku jirto. Ruhantii deegaankani waa deegaan natural ay u tahay. Waxaa la yidhahdaa dhaladi taaloda laysku yidhaahdaa. Hadda ka hor maraan imid dhinac kalaan kaga qabtay barnaamijka oo maaragtay kaga sameeyey, maanta waa dhinaci kale iyadoo biyihii gureen. Waxa aan ku dul socdo waa cusbo dabiici ah oo aan maaragtay aan lahayn maaragtay wax kale lahayn, waa cadda ujeedaan. Hadda dhulka sidaas hodanka oo ah oo macdantiisii iyo khayraadkiisa saas banaanka ugu yaalin ayaa wuxuu leeyahay. Haddii laakiin in la yidhaahdo gaasha ka jirta iyo in la yidhaahdo maaragtay xaggaas waxyaalaha ugu badan oo deegaankani awl shagaadiyey oo khayrkaasi baroonadaas ay u socon weyd waxa weeye colaadana meesha waa ka baxday. Hadda waxa uga noqonaya meeshu waa bahoro, waa go-isa, waa sababta cusbada joogto weye hore ugama sii socon karno. Wasaaradda matoorka iyo macdanta ayaa barnaamijka ayuuna qayb ka ah, annaguna qaybta kalena waxa weye dadka inaan tusino habka dalxiiska khayraadka dalka lagu dalxiis karo. Sanu wadaan leenahay dal iyo dabad, khaasatan waxaan u baaqayaa dadka reer Galmudug, reer Golol, reer Afraaqo, dhulkan degan ee dabadaha jira ee Ilaahay wax siiyey iyo kuwa daboolta leh intaba inay deegaanka yimaadaan ay wax ka qabtaan dhaqaalaha si loo kabo barnaamijka halka lagu fulin lahaa. Oo hadday noqona warshado yar la keen lahaa, haddii ganacsi laga sameyn lahaa, guushaas iyo barwaaqadaasna Ilaahay waa la siiyey. Safarkayga sidaas sii wajahan yahay. Wabillahi towfiiq, aad aan idin salaamayna. Hayana saala.